ifka ayuu ugu tagay saddexdan gabdhood, waana caruur aan lahayn meel ay iska qabtaan, yacnii midkoodna ma awoodo doonasho biyo iyo wax la mid ah. Waa qofka keliya ee u dhaqdhaqaaqayay qoyskan oo ay qayb ka tahay hooyadii Muusay Axmed, waana wiilka keliya ee ifka ay ka haysatay. Allaha u naxariistee Axmed Aadan Buuwaal. Afarda aad intii ka dhalaa iskhabnaa weliya shaqma aadan ilmihiya waxaan cunaa waxay cabaan aaboora u keenaay maanta waaba soofi shabaq. Waa Xaliima Xasan Cumar Ciiley, waana xaaska Allaha u naxariistee Axmed Aadan Buuwaal oo looga tegay saddexdan gabdhood iyo hooyada dhashay Axmed oo ayadana aan awoodin inay meel kale wax ka raadiso. Qalimoodkii waa la helay ninkii xaasaaqaad waa imaari asaaya ay fuulo weliya ma shaqeeyana shaqma kasaay afarda aad intii iska dhalnaa iskafna saddex. Ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ayay ka codsanaysaa inay u soo gargaaraan caruurtan yaryar oo ay ku jiraan hooyadood iyo ayeeyadood. Meelan shaqaysta mal ilmi daryeel u baahan aabahoori xagga Ilaah ismari maanta waxaan cugsanayaa ilmo aboomanka inay garabkin ilaa ii galnakii muslim ummadana maxamed ninkii wax ii utarka inas ii utaro ninkii walaal nus doolar ba ahaatee walaal ku jiyaa ka weyn maalin ninba maalintiis maalin mulada adduunka ninsan u joogaayo mal ninba wakhti iskuley alxamdu bilcaa shukri ninkii wakhtiga ku imaaday ilmihii aboomanka garabkiinaan joogaay maanta ninkii ilaahan ii suboowaay ninkii muslim ummadana maxamed oo wax ii soo tara kara ii soo taro intii ilmihii gacantood wax ii qabnay shaqma kasaay weliya shaqma dhar ma dhaqan coos ma guro yaanba ma qaadana minkii dhex fadhi waxaan cuna waxay cabaan ilmihii daryeelay u baahan yihii gool ku seexdanay rabaan daray u baahinhi ilmihii waa xanuunsan karaan wax daabi u baahin meela wax keena malay maryas ahaa yarkaas usi ii habarta anas usaan nabiilaay wixiis maanta oskeen aan dabka cabar ku shirineyn habartii waxay meelay shaqaysa male waayeel waa meelay aareysa male dhakaka muslim ummadana maxamed ninkii waxa igu soo tara kar aboomanka waxa igu soo tar saddexda aaras ii tay meelan aaray male aboomanka waxay cunaanay rabaan dharay u baahin daryeelay u baahin minig ijaaras iyo yahay bishii 200 ay u socoto bishii waa ay aruurta wax ii dhiibaay maal habartii usaasi iyaarkii qabti kuwan kale gabdhawaa iyaarkii marig u ahaa iidan bi usaan biilaa ilaahan biilaa ninkii muslim ummadana maxamed oo wax ii soo tar kar walaalihiya ilaa u soo taro. Mahad Muuse Mahdi Mahad Arki, warbaahinta City, magaalada Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacag kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.